waxaan haddana runtii aan marti sharafka ugu mahadcelinayna sida wanaagsan oo iyo halkan ay u gudoomeen liiskii xildhibaanada qaybtii ugu horreysay ka imaanaysay culimada diinka ahlu sunna waljamaaca sida ay wanaagsan oo ay ula wareegeen ayagoo soo maray shuruudihii loo baahnaa ayna noqon doonaan biidni illaahi alkariim xildhibaanadii 89-ka ahaayo galmudug. Aan rajaynayno in ay samata bixiyaan galmudug loo dhan yahay, galmudug mid ah, galmudug biskooto baraaro ku biskoota hormarta. Aan rajaynayno inay wax weyn ka tari doonaan haddii Alla idmo. Isu keenidda iyo walaalaynta iyo midnimada beelaha galmudug. Waxaan markaa uga mahadcelinaynaa guddiga laftiisa dadaalka dheeraadka iyo adkaysiga dheeraadka ay u gelayaan sidii ummadda laysugu keeni lahaa, loo midayn lahaa, wax mid ihi ay uga soo bixin lahaayeen, looguna socon lahaa waddo wanaagsan ee sax ah, midnimo muujinaysa, walaaltinimo muujinaysa, isu soo dhowaasho iyo is-aqbalid muujinaysa, sida ay u soo dhiirindhirinayaan waa uga mahadcelinaynaa. Waxaan aad iyo aad haddana uga mahadcelinaynaa runtii dadaalka dheeraadka ah ee dowladdu ku bixinayso arrinkaas ayaa u dowladdana uga mahadcelinaynaa. Waxaan kale u mahadcelinaynaa beesha caalamka oo iyaduna door ka qaadanaysa taageeridda iyo Soomaaliya oo dhan inay hore u socoto ku taageeraya maamul goboleedyada ku taageeraya galmudug sidii ay uga dhalan lahayd dowlad goboleed loo dhan yahay. Ku garab taagan ayaanan rajaynayno inay sii garab istaagnaadaan intii ay lugaheedu uga istaagto. Waa u mahadcelinayaa guddiga xildhibaanada sharafta leh oo kuwii ugu horreeyey oo la qabtay oo shuruudihii buuxiyey ahaayee 20-ka. Iyakana waa u mahadcelinayaa in ay noqdaan kuwii xilkooda u guta si wanaagsan oo waafaqsan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu raadiga ka yahay. Wixii masalan ba shareecada Islaamka aan ku bannaanayna hadda qofna awalana ku boorinayna. Wixii sharciga Islaamka ku bannaan oo sharciga Islaamka uu raadi ka yahay oo Ilaahay cabsidiisu ku dheehan tahay waa waxa aan ku hormari karna waay. Markii aan Ilaahay ka cabsanaa aakhiri adduunba noo hagaagayaan. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa maalintan sharafta leh, qiimaha badan, ciidi usbuuc ah, maalintii lagu marti qaaday Ilaahay rasuulkiisa ummadiisa ah, saacadii jawada ku jirta Ilaahay inuu na waafajiyo, ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka